wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliland ayaa ku wareejiyay gudoomiyaha gobolka Togdheer rooga cagaaran ee la dhigayo garoonka kubadda cagta ee LMC Stadium ee magaalada Burco. Roogan ayaa wasaaradda ciyaaruhu sida sheegtay kala soo wareejiyay shirkad gacanta ku haysay oo gaar loo leeyahay. Ugu horreyntii waxa halkaas ka hadlay iskuduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Togdheer agaasimo waaxid ka waaxda ciyaaraha ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliland iyo wasiirka hore wasaaradda cadaaladda Soomaaliland waxayna sheegeen in roogan uu muhiimad gaar ah u leeyahay dhalinyarada kubadda ciyaarta ee gobolka Togdheer. Magacyo maamuus weyn baa noo tahay haddii gobolka Togdheer roogii cagaarna inta badan la sugayay maanta gobolka Togdheer lagula wareegi doono. Halkii waxaan uga baaq uga jeedinayaa dhalinyarada qaranka Soomaaliland gaar ahaan gobolka Togdheer, Qurbajooga iyo meel kasta ay joogaanba in maanta aad aragtaan roogii gacan weyn lagu hayo, lala doonayo in lagu garoonkii la dhigo si degdeg ah. Waxaan leeyahay muhiimadda koowaad, Qurbajoogana gobolka Togdheer iyo ganacsiyaasheena waaweyn waa inaad qurxinta garoonkana ka qayb qaadataan si degdeg ah. Maanta waxaa sharaf noo ah inaan halkan ku wareejino anagoo kala wareegnay shirkaddii keentay rooga loo dhigayo LMC Stadium gobolka Togdheer. Qalabkaasoo kala duwan oo dhammaystiran baanu kala wareegnay. Wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha ayaana ku wareejin doonaa wada saabka gobolka. Waa tii hore loo lahaa gobolka, mee roogiisi iyo lama dhigin iyo halkuu yaalaay maanta waa taa saxaafadina waa arkaysaa. Ciyaaraha Burco kaalinta koowaad bay ka ahaan jireen wax walba, markay bootada noqoto, orodada noqoto, kubadda noqoto, baaska noqotay ordodaba, rag ku suntan ciyaartooy qaran ayaa kasoo bixi jiray. Haysdhiganina waa ciyaaruhu waa tartan, tartankuna gobollada u tartamayaa. Maanta garoonkii lagu qaban lahaa ciyaaraha gobollada doorkii horiyo maanta marka kaa la dhigo way kala qurux badan yihiin. Waxaan leenahay aad dhowrataan oo ilaashataan una qabataan in tartano dhexdiina ah ayaa laga maarmaana. Xamse Maxamed Cabdi, gudoomiyaha gobolka Togdheer iyo wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliland Boos Mire Maxamed ayaa shaaca ka qaaday in si degdeg loo dhisayo inta ka dhiman garoonka kubadda cagta ee LMC Stadium magaalada Burco. Runtii maanta waxaa sharaf weyn inoo ah inaynu halkan kagala wareegno wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha agabkii ama roogii iyo qalabkiisii kale ee la socday oo loogu talagalay in la dhigo garoonka LMC Stadium. Aad baan ugu mahadnaqayaa wasiirka siduu uga soo jawaabay runtii codsigii aanu ka codsanay. Waxaan kale runtii maanta halkan idinka sheegayaa in rooga sida ugu dhaqsaha badan leh biidnillaahi baari loo dhigi doono oo garoonkii loo dhigi doono. Waxaan doonaynaa sida ugu dhaqsaha badan, sida ugu dhaqsaha badan ee suurtagalka inaan u dhigno bahalkii roogii Burco. Burcoda waxa laga rabaa, qolyaha dhalinyaradan waxa laga rabaa. Burco waxay ahayd xamaasad. Burco waxa ahayd magaalada waxuna ka bilaabmi jiray, ama haddii Ingiriis la keenaayo, haddii waddanka la fuugeliyo, meel walba Burco ka bilaabmi. Wanaagga Soomaaliland bay u ahayd fure. Marka waa wanaaggii uun idinka saxaafad ahaan aad sii taageertaan ciyaartooyda. Haddii Burco ka maqan tahay iyadoo Soomaaliya dhan way joogtay, lama daawan kari jiray. Burco lama socotaa la jiray riibka. Haddii Burco ay ka maqan tahay waxay ahayd spiritka ciyaaraha. Waa Cabdirasaaq Ronto, Sab TV, magaalada Burco.